kala tahay inday wajahantay inday nooga soo dhufanayaan gumeysi badan baan qabnaa lacag soomaali baan rabnaa waxaan ka codsanaynaa in ay maxay aheeday lacag soomaalida ina noo soo keenaan lacag soomaalida noo qabow inay lacag soomaalida noo keenaan ayadoo barakalaan ka codsanaynaa dowladda federaalka waa qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku nool doolow oo ka cabanaya saameynta uu ku yeeshay sicir bararka ka jira doolow maalmahani dambe doolow waxaa sare u kacaya sicir bararka maciishada iyo sarifka lacagaha qalaad maanta doolow sarifka halkii doolar waxa uu ka marayaa 70 bir halka markii hore halka doolar lagu sarifanayay 50 bir waa kuwan iyagoo ka waramaya dhibaatada ay ku qabaan maciishada iyo sicir bararka ka jira doolow waxaan ka ganacsadaa suuqa kabaaso khudaarta aan ka ganacsanaa wallaahi khudaarta aad iyo aad ay noogu kacsan tahay waayo dowla etoobiya haddaan tagno inta bijaad 20 aan ka raacaynaa xagga 30 waaye adi isku dardarkeeda 100 bir noogu fadhiisanee 100 bir waaye ma awoodno mana lugeyn karno caagyaay waxaan ku qabsanaa 200 gurigaan ka raadsanaa macaagiyaaydaan ku bixinaa kiilo basal waxaan gadanaa 30 bir basal bahashii baradha saas kadaalika absar caleen khudaartii oo dhan waa saas kiilo bariis waxaan gadanaa 60 bir sokor 65 baastada waxaan gadanaa 70 kiiladii koostada ugu yar 30 waa aad iyo aadaan lacagtan birta dhib oogu qabnaa hay-adda sharafta leh waxaan ka codsan lahayn lacag soomaali oo barakeysan inay noo soo geliso dowladda iyo hay-adaha muslimiinta oo dhanba lacagta fiican oo soomaalida inay noo soo xareeyaan aan ka rajaynaynaa iyo wixii wiilkii walaalkeena maanta uu noo imaado wacigelintan uu noo soo filiyay isagana aan ugu mahad celinayno daljir idaacadda daljir intaasaan ka codsanaynaa waa tahay yaanyada qorqorowgii hadda imisuu joogaa markii horena imisaadda wuxuu joogaa 60 bir awalna wuxuu joogay 30 bir nagu saameeyey awal waxay ahayd ayuu tadan ka ridan jirna ii sheeg adii qutuliyoonkeena aan ka dhexsan jirna maanta ayuu ta iska dhaafay qutuliyoonkii aan kala asannahay maciishadaa noo qafiifneed doolarkaa noo qafiifnaa ilmaa waxay ugu gadanayne hadda doolarkiina waa nagu kacay arigii wuu kacay wixii waa iswadaan dowladda federaalka oo walaalaheena waxaan ka codsanaynaa in ay maxay aheeday lacag soomaalida ina noo soo keenaan lacag soomaalida noo qabow inay lacag soomaalida noo keenaan ayadoo barakalaan ka codsanaynaa dowladda federaalka 30 sano jiro kooy shan winigaa ka dhalay waagaasi dhatanka waan leeahaa erinaa qalaayka waan leeahaa waagaasi dhatanna ma aragna ninkii una qalaani ma aragna neefli ku una gadaani siyeedku una gadaani iyo wal nun kuraana saasi ati shaagadii una baranayo wal una kahaysa noona ma leesaadna barani hoobaasi beesa soomaalina nin kooyna si ilaahay unku rajeyaano waana fadaana waana ka afuubaalaan insha allahu saasaa jarta asalaamu aya asalaamu calaykum salaamka islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gina xadaa la yiraahdaa waxaan gadanaa ariga naagaha dalow etoobiya ariga yaan ka soo gadanaa kaxaashidii inday 200 isku taala tahay inday wajeexantay indhahay nooga soo dhufanayaan gumeysi badan baan qabnaa lacag soomaali baan rabnaa dowladdannada iyo islaamka iyo ummadda nebi maxamed oo dhan waxaan ka codsanaynaa soomaaliya nahay lacag soomaaliya in nalaga dhiga lacagta etoobiya ma rabna ma doonayno ma doonayno xasan aadan cabdullaahi waa guddoomiyaha suuqa khudaarta iyo hilibka ayaa isna dhankiisa iga waramay saameynta iyo sicir bararka waxyaabaha uu kala kulmayo inkastoo uu yahay qof dad badan waxyaaba kala gedisan u iibiya bismillaahi raxmaan raxiim anoo magacaygu yahay xasan aadan cabdullaahi oo ku macdheer xasan kabaaso waxaan joogaa kabaaso guddoomiyaha suuqa ayaan ahay khaasatan markaa bulshadii mujtamac ahayd haddii anaga hoos imaanaysaa ha hoos timaado khudaartii oo dhan baa igu soo degayso ani waa u qaybiyaa marka maadaama aan u qaybiyo khudaartaani kol markay iiga timaado naaga waxaan ka gadaa 200 caag yaanyada ah ayaga waxay ka sii raadsanayaan 50 bir 25 bir 30 bir wax noocaas ah khudaarta kabsa caleenta sidoo kaleete 30 baan gadaa xirmadeedii ayaga waxbay ka sii raadsadaan koostada sidoo 30 baan gadaa waxbay ka sii raadsadaan hunguri ah qutuliyoonkaas waa la isku dhex noolyaha shacabkii iyo annaga marka suuqa macaashadeed aad bay u kacsan tahay aad bay u kacsan tahay 100% sida raashinka briiska baastada burka sokorta wax soo dego waa la la'ayaa wax kor u socda ma ogey wax soo dego waa la la'ayaa annagu marka waxaan haysto 2 caqabad baan haysta caqabada koowaad waxay tahay lacagta birta ah caqabada labaadna waxa weeye waa doolar doolarkii waxaa lagu leeyahay wuu sare kacay wajaaluu ka kacay muqdishuu ka kacay intuu ka kacay
annagu marka waxa weey hadaan nahay dad oo qurux jooga oo xamaalta ma awoodno macnaha dollar liyaado xaggo kaci ma awoodno een waxa aqbada labaad oo nahaysto waxay tahay Ethiopia lacagteedu ayada hadba iska bedelta hadba lacag cusub ay keenstaa lacagteedu ma shaqeynayso lacagteedii maanta 100 riyal oo ayada ay leedahay hal gees adu ka jaxay lama qaadanay lagu leeyahay ayagana waxay ku leeyihiin waa iska tur HP ku leeyahay waa ku turiyam faadna waxba ku galtay teeda kale boqolkeed wax ay goynaysaa male meel ay hado kaar hal kaar oo aad ku hadashay waa halow aad ku tilaha waa 100 bir baa lagu leeyahay een raashinka waa rubac sokora iyo rubac bariis ah waa 100 bir waa soo gooday wax kale adiga kale imidna ma jiro hilib haba sheegin ba ma faad wax ay noo goysaa male aqaba badan baa nahaysto saxir barar badan baa nahaysto marka een maamulka een sida hay'adaha een dawladda culumada oo dhamaan bulshada ururkooyinka dhamaan waxaan ka wada codsanaynaa in gacan lagu siiyo sidii loogu keeni lahaa lacagta Soomaaliga annagu Soomaali baan nahay lacagteena naqaana lacagtan birta amaba naqaan hadda Kenya Kenya waa dal naga fog Soomaa ma isticmaalno waa inta darsna wala nahay ma isticmaalno laakiin tana hadda ma hayso lacagteena ma naqaan waa tan luuqayno tala ma naqaan radio daljir iyo dhamaan shaqaalaha aad bay u maasan yihiin maanta aad bay nolosha qeyeen hadii jar walaal shaqeeyaan maanta kelimaha hadii jar walaal shaqeeyaan wareysi xog wareysi dhinac kasta waa noogu imaan baahida dadka dhinac kasta barakacyaasha all labada dhibiiba waa dhex socdaan marka waxa weeye shaqaalaha waa u hambalyeynaa say nolosha qeyeen aanaga nolosha qeyeenna dhamaan ugu dambeyntii ganacsatadan yaryar ayaa waxay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka dowlo waxay ka codsanayaan inay iskaashtaan oo ay soo gaarsiiyaan lacagta shilin Soomaaliga si ay ugu kaftoomaan lacagaha qalaad ee laga isticmaalayo dalka iyadoo markaasi sicir baran kala duwan uu ku yeelanayo gudaha dowlo sidaan ogsoonahay dowlo waa xuduuda kala qaybisa Soomaaliya iyo Itoobiya محمد محمود عبد الرحمن محمد شريف 40 دلجر دولو